suuqa tiyaatarka ee New Wahen. Daawadee Maka warhaysa, kadib gubashadii suuqa Wahen ee magaalada Hargeysa, in barkuran usub ay ganacsatadii suuqaasi ka samaysteen, dhismaha baaxadda leh ee tiyaatarka, halkaas oo ay horena uga sii jireen goobo ganacsi oo tiro leh. Balse haatan waxaa soo gaadhay mawjado baayac mushtar ah oo dib uga soo kabanaya masiibadaasi. Suuqa tiyaatarka ee New Wahen waxaa kuugu diyaara goobo iyo meherado aad ka helayso dhammaan agabyada iyo alaabtaad uga baahato, kuwaasoo ay ka mid yihiin meheradaha iibiya agabka la isku qurxiya ee kosmaatiga iyo udugga, bacdayaashu aad ugu imanayso dhar iyo kaba taya leh, carwooyinka oo iyaguna ku haya agabka guryaha oo dhammaystiran, kama maqna goobihii lagu iibinayo weelka iyo maacuuntu, sidoo kale xawaashlayaashii ayaa iyaguna qayb ka ah oo aad ugu imanayso xawaashiyada kala gedisan ee dheriga. Suuqa cusub ee tiyaatarka Hargeysa waxaa iyaguna qayb la xaadleh ka ah duwaarlayaasha, bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta oo hore uga sii jiray halkaasi. Haddaba muwaadin, waxaa fursad kuu ah inaad dhammaan adeegyadaasi iyo kuwo kaleba aad ka wada helayso hal goob oo ah dhismaha tiyaatarka Hargeysa ee fadlan hore u gaadh, kana dukaamayso oo ka hel shay kasta oo aad u baahan tahay inaad iibsato. Goobtan aan kuu tilmaamayaa sida magacaba kaaga muuqata waa barta keliya ee ay ku sugan yihiin ganacsatadii ugu badnayd ee suuqa Wahen ee hamuugan.